Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baaqiyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan la daawadayaal waxa kamid ah Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Soomaaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen musharaxa ku guuleystay jagada madaxtinimada ee Soomaaliland kaasi oo noqday musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi isaga oo noqday madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland yeelato madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu warbaahinta kala hadlay guud ahaan shacabiga Soomaaliland iyo gaar ahaan taageerayaashiisa isagoo hambalyo u diray wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Syria iyo Ruushka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalo ku taala waddankaasi Ruushka oo lagu magacaabo Sochi ku dhawaad koton askari oo booliiska waddanka Nigeria ayaa waxa ay ku nafwaayeen qarax ka dhacay masaajid ku yaala waddankaasi qiyaarta aanu jecelahay ee hawada naga daawanaysa ay kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roonle qodobada iyo qodobo kale faahfaahinteeda intaynaanu gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa